magacaygu waxa waaye abuukar biyuure quraysh. waxaan ahay aabba xanuunsan oo dhibaatada ku noolan lahay. abuu xaniya meeshay ku xirnayeen way ka go-een, mise shaqo isku lahaada. habeen imaalin waa xanuunayaan, way xanuunayaan, ma ka hadin karo habeenkiisa maalintiisa, dhibaatadaasaan ku jiraa. Asalaamu calaykum, waxaan daawada kusoo dhawaada muuqaal kale oo hadli doono aabba Soomaaliyeed oo dhiban u ah dhaqaatiir ku nool caasimada Soomaaliya. sida uu socnay sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, waxaa kusoo badanaya dhaqaatiir ajnabi ah mise kuwo kale oo Soomaaliya oo wax experience u lehen sida wax loo qalo. aabbahan oo ku nool Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in isbitaalka Shafi loogu suubiyey qaliin xagga xaniya ah, balse maanta qaliinkaas ee ku reebtay xanuun zaa'id u ah ay dhaqaatiirku u sheegeen in waddanka waxba looga qaban karin. aabbahan ayaa sheegay in xidid ka mid ah xididada ay ka qaleen ilaa hadda bogsoon waaye dhacaan iyo xanuun ku hayo. sheekada aabbahan oo aada u murugo badan aan waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. daawada ila daawo ila dhameysta muuqaalka. waa aad u xun tahay, aad u xun tahay, ma ka hadin karo. kasta yareyso bixilaad markay soo baxaysana way xanuunaan. baasha hadana kama talaala xanuunada hoostood maata. meeshaa la duleeli, meeshaa tubadu geli, tubadu waa meesha tubadu waa la camuusaa ayadna. duruufaha intaas leeg ee aabbu uu sheeganayo haddii wax uun aadan ka qaban karin muuqaalka u sheergaray oo meelo badan u gaarsiiyey, aabbahana la wadaago halka laga caawin karo. duruufaha shan afar saddex lixdan iyo shan taleefan lambarkaas ayuu wataa. bal aabbo wac, xaaladiisa weydii, caawi, ilaan adduunyadu waa taxaan, qof walbana way ka tagaysaaye. aabbahan Soomaaliyeed oo dhibanaha ayaa wuxuu sheegay in hadda xaaladiisa ay kasii dareyso. dhaqaatiirka ayaa waxay u sheegeen haddii waxba laga qaban waayo uu aabbahan mar dambe uu dhali doonin. aabbahan ayaa sheegay inuu leeyahay caruur iyo xaas, balse uu yahay mid dan yaraa, wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo. lambarka aabbahan waxaan kusoo qori doonaa shaashada hooskiisa. wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo aabbahan oo ah aabba dhibane. daawad waxaan ka codsanayaa inaan muuqaalka laga gelayso aad sii sheegelayso si uu gaaro dad badan aabbahan dhibanahan loogu soo caawiyo. magaalada Muqdisho waxay u badnaatay meel qof walba uu dhakhtar yahay. qofka hadduusan aqoon qaliin uu qaban karin oo isku dayayo uuna ku baranayo si uu u dhaho qofka kale soo socdo ayaa si fiican u waraajinaysaa. waa arrin aad looga xumaado in maanta wasaaradda caafimaadka ay ka gaabiso kiisaska sida aabbahan oo camal mar walba kusoo laalaabanayo magaalada Muqdisho. muuqaalkiina cawda halkaas ku eegiya waa ku maasanta daawashada muuqaalka. waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel fog gaarsiiso aad sii sheegi gareyso.